رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالي مدن حسن علي خير هيا اسبتالك كو بوغدي اسكر كتر سن عيد مدى حوق دالك وشاي طول كو داو عمي وير كسد كو قادة انسان لغا عيد كو كل يهين دك مدى او ديك ليه كو بالك شبه لده حسي رئيس الوزراء هيا مامل كو اسبتالك كو حوق ورستي حالة دك كو دي عافي مدى عيد مدى شاي طول كو صور داو عمي وير كو قادة سن لغا دي عيد كو لها ين دك مدى او ديك ليه كو بالك شبه لده حسي دولة الصومالي هيا عيد مدى قلب كسد او ديار سي قرش عاف مادو طريق لو دم استران وحنا بوغش رئيس الوزراء حسن علي خير qayb ka tahay dadaalada lagu la soconayo dhaawacyada ciidamada qalabka sida askarta isbitaalka ku jira oo dhaawacyo fudud qaba ayaa ra'iisul wasaaraha waxay uga mahadceliyeen booqashadooda iyagoo bartaasi ka ballan qaaday in marka ay ka kacaan dhaawacyadaasi fudud ay ku noqon doonaan xarumahoodii isla markaana ay halkaasi ka wadi doonaan howlihii ciidanimo mudane xasan cali qeyr ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa ciidamada dhaawacyada qaba u rajeeyay in si dhaqsa uga bogsadaan sidoo kale wax waa la uga baryay ciidamada sheetoolo goobtaasi ku nafweynaala ra'iisul jannada furdiisa ka waraabiyo ra'iisul wasaaraha ayaa guud ahaan basaraakiisha ciidamada qalabka sida ee jooga furmaha uga mahadceliyay dadaalada xoogga leh ee ugu jiraan ilaalinta amniga dalka Soomaaliya maxamed aada seed saab tv magaalada muqdisho adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahab shee hadaba macmil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.